السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر هذا جنل كنا حمد حرب إن شاء الله ما تحكي لنا تغيرها يو وحترك أقول لي هاي ضمرك يضطك دم بقى قاصة هن في ديان حقها لنا إن سدوا عاوي ضمرك أكحن توضع كدعيف قطعي إن شاء الله سوي استعمالها ضمر بدن استعمالها مرك أوري لون ويانو كله إن سد الله دياريو يو حيابه وفي عينها إن شاء الله يقدرنا ndeer asa ogna waxa ku jira in fitamiin badan sida in iron ko kale potassium iyo calcium ka vitamin K ba ku jira iyo vitamin A iyo vitamin C en sidoo kale wuxuu en aad ugu fiican yahay ogxanta daciifka ah en wuxuu en kala la dagaalamaa en infection-ada ama waxyaabo dumarka ku dhaca marka en aad buu infection-ka ugu fiican yahay waxyaabo en infection la dagaalamaa ku jiraan marka digu badh ogxanteedu daciif u ahayd en infection ama waxyaabo mataqaana cudurro soo weeraro yaryar oo kale waxa laga yaabaa inuu ka caawiyo ogxanteedu kor u soo qaado en dumar badan ayaa isticmaalaan en intaysan especially wadamada Afrika Soomaaliya kaliya Afrika oo dhan ee markay een uur yeelan waayaan oo kale kadibna een markay adiga bilaawadaan caado uur yeesha een ilaahay ba awlaad tahay laakiin waxay jira waxyaabo mutaqaana marmarka qaar waxyaabo een iska basiida oo qofka laga yaabo inuu oon uurka ka hortago een ragana way cabbi karaan wuu u fiican yahay een ayaga laftigooda een sunkurtu dejiya waxyaabo badan oo kale u fiican yahay een ukumaha kala dumarka aad u caawiya een caadada kala u saxa marka insha Allah waxba yana ku sii dheeraanin waxa intu saadana insha Allah sida loo diyaariyo hadda asaga caadi ah waa kana dheer ay sheegayo qof kasta dheer ay qaana hadda dheer qof la baray ma ahan een english kisana oo kana soo english oo quran darbti kala fiisay la dhaha een saani soo diyaariyay koobkan xasmiye biya ku soo karkariyay biya karkariyay koobka ku shubay xalay marka waxaan ku daray hal saacad oo dhageyara ah oo ku daboolay marka in insha Allah saa soo diyaarina wada la shar garan dana hadii ilaahay idmo ee kolba anaga dhageyara Soomaali dana waa cabnashaha ku darsana laakiin in dawo ahna waa loo cunaa oo asagoo xitaa capsule waa la helaa hadda waxaan soo qaadanay wax yar oo dhageyara ah dhageyaraha in insha Allah waa inuu ahaada nooc organic ah oo dukaamada qaaliga ka soo gado daayn Holland Barot ko kale ama dukaanada asleedahay wax nadiif ay gadaan oo fiican inkastoo markasta dhigeer loo gado hadana quality ahaan way kala fiican yihiin ween kala qaalisayeen soo marka suuq la tago marka insha Allah ka adi isleedahay mutaqana wuu fiican yahay ama dukaanka asleeda wax fiican ay gadaan ka soo gado intaanu kala hadda waxa ku sameeyayna hal koob oo kale marka hadda laba koob rabti inaad sameysid inta labada kala ka dhigtaa hadda intaan waxa rabaa inaan ku kariyo in biyo dabka saaran biyo qabow ku dareysa ana hadda inta biyo karkariya ku dare khalada sameey biyo qabow soo u helo waqti uu ku dhex galo marka hadda biyaha saas u xito ama karkariya waa qandac marka soo yara kareen marka insha Allah hadda markay cabaar aan ku hayo dabka 30 daqiiqo hadda saani soo noqdeen way yara gudutin gudud fiican waaye muxuma laakiin waxay ka sii gudunayeen markan biyaha habeenkii la dhigay iyo markan markii la isku yego markaana kala waxay oo sunkor ku darsan kartaa ama malab adiga saa jeceshahay hadda waka asaasay noqdeen ana wax yar waxa ku daray malab ah kan hadda waxa sameeyay dhageyriyi baan ku soo shubay koob marka ku shubay biyo karkariyan korka ugu shubo ku daboolay marka habeenkii ku daboolay marka adiga makhrifka markay tahay subaxina waa idin tusay insha Allah soo ekaadeen kan waxa waye ki xal aan koobka ku sameeyay oo aan biyo kor kor dhiga marka madaba anani hada hal koob sameeyay adiga saddex koob afar koob sameysan kartaa maalinkii dhanba cabbi kartaa galin kor daartu laba koob galinka dambe laba koob waan iska miiri kartaa dasaan u kaadi inta ka daadisid dhageyraha oo wax yar sunkor ku darsatay daartu hadda kulli ka jeceshay wax yar oo kulaysatay sonkorna ku dartid ayaa cabbi kartaa laakiin dadka waxay dhahaan in markaanu faa'iido badan yahay marka loo eego marka la kariyo markaanu ka soo haystaa waqti badan oo fitamiinadka iyo waxyaabaha ku jira biyaha ay si fiican u dhex galaan madaw oo 12 saacadood oo meel oo laayo marka insha Allah sameysan kartaa asagoo dhowr koob aan hadda tusaale ahaan fiidaha idin tusay ma hayashay dhowr koob qaada oo weyn hadda hayna ma ahshay asan soo dhex arki kartaan oo kala dhalaa taas waa marka koobka yarka ugu sameeyo
sonkorta ma fiicna habeenkii in lagu daro. Subaxii oo kale markaad iska miirtid oo kale ayaa sonkorta korka uga darsanaysaa. Hadaa markaad kululaysanaysid aad rabtid inaad kulul ahaan u cabtid, ama hadaad suuq qabowgiisa ku cabaysid oo kale waxyar sonkora korka uga darsan kartaa. Inkastoo sonkorta ay fiicnayn, hadaa rabtid waxyar oo malab ah. Marka insha allah de fiidiyeen intaasuu ku egyahay, fiidiyeen insha allah intaasuu ku egyahay. Waa idin waa rajeynaynaa ka bogateen dhegeyrina, waa idin tusay iyo labada nooc loo diyaarinayay. Insha allah khayr baan idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.